hal milyan oo dollar bishii meel loo dhigo, qofkii soo sheega baa wuu kaas qarxaya $100,000 oo dollar in la siiyo haddii uu rabo dibadda loo diro. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo naga daawanaysaan. Ku soo dhawaada barnaamijka Xogogaal oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Carlson TV studiisa magaalada London. Barnaamijka oo toddobaad walba aan uga hadalna arrimaha kala duwan ee ka jira waddanka Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxaan uga hadli doonaa arrimaha maamul goboleedka Hirshabeelle oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ahaana maamulkii ugu dambeeyey ee la dhisay. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle Khaliif Muumin Tooxow oo ka mid ah xildhibaanada maamulkaasi islamarkaana ku sugan iminka magaalada London dhowaan la soo gaaray. Suldaan Khaliif, ku soo dhawow Carlson TV iyo barnaamijka Xogogaal. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah maxamed waa dhowa. Aad ayaad u mahadsan tahay marka hore booqashadan aan ugu timid iyo weliba in aad barnaamijka nagala soo qayb gashay. Bal waxa ugu horreyn aad faahfaahin naga siisaa arrimihii ugu dambeeyey ee maamulka Hirshabeelle iyo meesha ay wax marayaan. Bismillahi raxmaan raxiim, maxamed waa mahadsan tahay. Maamulka Hirshabeelle hortaas wuxuu ka mid yahay maamulada ka jira dalka Soomaaliya ee hoostaga dowladda federaalka, wuxuuna ahay maamulka ugu dambeeyey ee maamulada maamul goboleedyada Soomaaliya ama dowlad goboleedyada Soomaaliya, kii ugu dambeeyey buu ahay. Wax marka la dhisayo maxamedo waxaad ogtahay dhib badan baa laga maraa. Dumistu waa fududdahay laakiin dhisiddu way dhib badan tahay. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii ugu horreeyey ee maamulka dhismihiisa meesha u tegey u istaagay. Adugu bini-aadamku marka wax la dhisayo waa kala fikrado duwan yihiin, waa kala aragti duwan yihiin. Aragtiyahaas kala duwan kabacdii waqti dheer oo muddo adugu 9 bilood iyo in ka badan ah iska daba jiitan, walilaahi xamdi waxaa dhismay maamulka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa ugu horreeyey baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, baarlamaanka wuxuu doortay shirgudoon guddoomiye iyo 2 ku-xigeen, kadibna waxaan dooranay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaanu noqonay maamulkii ugu degdega badnaay ee wax soo dhisa markii loo gudbaayay baarlamaanka federaalka, iyagoo oo maamulada kale ay in badan naga wada horeeyeen. Ayaa maamulka Hirshabeelle ama dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay 7 maalmood iyagoo dhisan ay awood u heleen inay soo doortaan xubnihii aqalka sare. Xubnihii aqalka sare marka aanu dooranay, haddana waxaa noogu xigay oon kala go'ba lahayn baarlamaanka golaha shacabka xubnihii Hirshabeelle ay ku laheed oo 36-37 waxay aan maqaana. Adugu calaa kulli xaal waxaanu noqonay dowlad goboleedkii ugu hor dhameeyey soo xulidda baarlamaanka, hadday tahay aqal sare iyo hadday tahay aqalka golaha shacabkaba. Intii ka dambeysa adugu intii ka dambeysay waxaa la sugayay xukuumad maamulkaas oo yeesho 2 jeer madaxweynuhu codsaday in muxuu ahay loo kordhiyo, 2 jeer ba baarlamaanku waa u kordhiyeen, ugu dambeyntiina wuxuu soo dhisay golo wasiiro. Golihii wasiiradana dhowaan baa la ansixiyey. Okay, waa gartay. Muran badan ayaa golahaasi wasiirada aad sheegtay ka dhashay, isqabqabsi badan ayaa ka jiray. Xildhibaanada qaar ka mida waxa ay warbaahinta ka sheegeen in sin cadaalad ahaan lagu soo qaybin, dood iyo muran badan ayaa ka dhalatay, laakiin markii dambe waa la isku waafaqay. Maxay arrinta laysla qaatay wasiiradaasi lagu ogolaaday? Horta muranka ka dhashay ma ahayn muran cadaalad darro la tirsanayo oo golaha hadda dhahaysa annagana lagu xadgudbay cadaalad darrana lagu sameeyo ma jirin. Sideedabana marka wax la dhiso war waa iska imaanaya, yacni baarlamaanka dhexdiisa ayuuna warkaasi ka yimiday. Warkaas wuxuu ahay baarlamaanku ku kala aragti duwanaay oo qaarna ay dhahayeen golahan wasiiradu waa badan yihiin oo tiradii uu qaadi karay dowlad goboleedkan waa ka badan yihiin, qaarna ay u arkayeen in waxaan wax sharci ay yihiin. Baarlamaanka doodo dheer oo baarlamaanku yeeshay wadahadal kadib waxaa la isla gartay in xukuumaddan la ansixiyo oo bal la dhowro waxa ay xukuumaddan ay ku soo kordhinayso shacabka, ayadiina
shaqadii hadda ku jiraan shuruucdii ay wasaaradahaas ay lahaayeen iyo waxay ku hawlayeen dhismihii dawladnimada kadibna wixii laga fursado waa baarlamaanka la horkeynaya waa gartay marka sidoo kale waxaa jiray khilaaf badan oo ka dhashay markii horeba qaabka loo soo dhisay maamulkan iyo dhibaatooyin badan oo la soo maray sida aad sheegteen waxaa tiri in waxa la dhiso way adag tahay in la dumiyo sidoo fududa marka bal dhismaha iyo caqabadihii ugu waaweynaa ee maamulka ka hor yimid ee aysan ka warqabin dadka aan ku sugnayn markaas gudaha wadanka gaar ahaan magaaladii dhismuhu ka socday iyo maamul goboleedka loo dhisay bal u faahfaahay arrintaas waxa weeye arrintaas waxa weeye horta marka wax la dhisayo dadku waa kala aragti duwan yahay qaar waxay u fakirayaan meesha wax sida hadda wax loo dhisayo wax ka duwan ay ku fakirayaan kuwa waxay ku fakirayaan waxaan qaabka loo maraya ayaa qaabka ugu saxnaay ah adugu calaa kula xaal caqabadihii ugu weynaay waxay ka imaanayeen reer hiiraan ay ka imaanayeen reer hiiraanna ayaga oo ku andacoonayay laba qodob kow in hiiraan oo magaalo qadiimiyo gobolladii soomaaliya gobolada ugu qadiimisan ka mid a inay xaq u leedahay in wax lagu doorto inay xaq u leedahay inay magaalo madax noqoto waxyaala noocaasa ayaa dadka reer hiiraan intooda badani ay ku haminayeen hase ahaatee way suurtoobi weyday arintaasi maxaa yeelay meesha waxa yaala soomaaliya wax loo wada sameynaa statekan dad badan baa ku wada sugan ummado kala duwana ku sugan haddii alla ku ruriya saama qaybsi waxa la yidhahdaa jira oo caasimadii in haddii meel aado waa in madaxweynihii meel aado oo haddii guddoomiye baarlamaanku uu meel aado waa in muxuu ahay waxaas yacni qaab noocaasa oo in ummadda loo cadaalad fala ay tahay ayaa meesha jira adugu alaa kulli xaal ugu dambeyntii waa laysku waafaqay in muxuu ahaayey magaalo madaxdu ay noqoto shabeellaha dhexe magaalada jowhar inay noqoto waa laysku waafaqay haddaan laysku waafaqinne maba lagu soo dhiseenba wax alla wixii baarlamaan ahay iyo wixii waa laysku waafaqay marka a leedahay laakiin waxaa jiray dad badan oo ugaaska uu ka mid yahay oo shirar kale uga soconayeen magaalada beledweyne xilliga xildhibaanada iyo dowladda iyo lagu dhisayay jowhar ayaguna kulamo ayay waxay ku lahaayeen magaalada beledweyne marka isku waafaqistaasi miyaysan ahayn midaan jirin isku waafaqidaas waa jirtaa ugaaska waa ugaaskii horta ugaas xawaadle waaye waa ugaas reer hiiraan waana ugaas xawaadle ugaaska iyo dadka muxuu ahaya aragtiyaha noocaasa qabay markii barnaamijkii oo u dhammaaday in jowhar wax lagu dhiso oo ay soo baxday xukuumad jowhar laga soo dhiso madaxweyne ku abtirsada meeshaasi uu soo baxay isbeddel badan baa dhacay waxaa taasoo loo arkayay muxuu ahaayey in miisaan fiican uu meesha ka socdo isla markaas guddoomi meeshii ay joogeen xukuumadda hirshabeelle maamulay u magacowday guddoomiye gobolay u magacowday guddoomiye degmay u magacowday waxay u magacowday xubnihii gobolkaas oo dhammay magacowday wayna la shaqeeyeen dadka reer hiiraano waa soo dhaweeyey marka taasaa sabab ay ku muujinaysaa laakiin dadka soo dhaweeyey iyo dadkii markii hore diidanaa isma lahan weli dadkii taageersanaa iyo qeybo yaro kusoo biiray ayaa soo dhaweeyey hawshiina u fududeeyey in meesha ay ka socoto laakiin weli maanaan arkin warbaahintana looma soo bandhigin ugaaskii iyo dadkii gobolkaasi ee markii hore diidanaa hirshabeelle inay dhisanto oo ogolaaday ama wax la qeybsanaya dhinaca kale haddaad daawataan telefishinada ama muxuu ahaayey meelaha muxuu ahaayey social media haddaad daawataan madaxweynaha hirshabeelle saddex jeer uu tagay beledweyne saddexdii jeer hal mar oo ugaasku uu soo maqnaayo uu soo jiray xamar maahane labadii kaleba waa la kulanyay muxuu ahay ugaaska waa la kulanyay haddii uusan ongolayn una madaxweynaha iyo maamulkiisa ongolayn maba la kulmeenba siduu u qaabilayba uma qaabileen marka taas waxay ku tusaysaa inuu ongol yahay madaxweynaha iyo xukuumadda meesha ka dhisan dad badan oo ka mid ah dadka gobollada sida isku raaceen ama wax loo qeybsaday kasoo horjeeda waxa ay sheegaan oo reer hiiraan ah in aysan jirin maamulka caasimadiisa iyo waxyaabihii markii hore loo soo bandhigay haddana dib looga laabtay oo marar badan waxay iskhilaafeen markii hore la yidhi buulabarda ha laga dhiga caasimada mar la yidhi jowhar ha laga dhigo mar la yidhi isu qaar soo jeediyeen in la yidhahdo beledweynaha laga dhigo laakiin madaxweyne xasan sheekh oo tegay jowhar waxa uu ku dhawaaqay oo xilligaasi madaxweyneha ahaa in ay noqoto buulabardi haddana kabacdi waxbaa isbedelay horta wax kastoo la sheegaa aayad qur-aana maaha waxaan soomaali baa wax loo dhisaya soomaali marka wax loo dhisayane wixii aayad qur-aana maahana sidii wax ku dhismi karaana wax lagu dhisaa marka madaxweynaha
inuu noqdo nin reer hiiraana caasimaduna ay noqoto Jowhar waxay ahayd gentleman agreement la galay ahayd oo lagu dhisay maamulkan in heshiis saas loo galay ayuu ahayd markii dambe oo muxuu ahaay feerba noqomayso in wixiba hal dhinac ay wada aadaan ilaan dad Soomaaliyeed oo furamtu mataban ilaa xuduudda Itoobiya ilaa xuduudda Galmudug ay la leedahay Hirshabeelle ilaa Muqdisho xuduudda la leedahay inta ka dhaxayd umada Soomaaliyeed waxa loo dhisaaya marka in caasimadii iyo madaxweynihi wax walba in hal dhinac ay wada aadaan ma fair taas laftiido laftiido fair ma noqonayso marka ma waxa leedahay reer Hiiraana waxa ay leeyihiin madaxweynaha shabeelada dhexe dadka degana waxa ay leeyihiin caasimada already waxaan la bedeli karin horta meesha hadda waxa ka jira maxuu ahaay dastuurka iyo calanka iyo caasimada inta kale oo dhan dastuurka wixii la doonaa lagu kordhin kara wixii la doonaa laga bedeli kara reer Hiiraan marka leedahay reer Hiiraan heshiisku wuxuu ahaay in madaxweynaha reer Hiiraan uu noqdo caasimaduna inay noqoto maxuu ahaay magaalada Jowhar dabcan saas adigu sidaa aad weligeed anigu ma ku dhihin anigu weligeed ba ma ku dhihin laakiin waqti haadir waa sidaas heshiisku saas uu dhacay okay waa garta marka micneedu taas ma afartaas sano madaxweynuhu saas uu ahaanaya okay wixii ka dambeeyna ummada Soomaaliyeed ee deegaankaas dhulkaas degan doorasho la geli doonaa tabaan okay waa madaxweynaha laakiin caasimadu meesheeda ahaanaysa marka madaxweynaha hadda markaasi uma tartamo hadii baarlamaanku isku raaco caasimada in la bedelo oo meel kale la geeyo oo baarlamaanku arintaas intuu u codeeyo isku raaco dastuurka waxa laga bedelay leeyahay waa aragti gooniye laakiin caasimadu meesheeda ahaanaysa caasimadu waa isla garanay laakiin wali waxa la isku haystaa waxa tiri waxa loo kala qaybsaday sida muuqatana ay ahayd ba in Hiiraan iyo shabeelada dhexe marka la isku daray qolana madaxweynaha qolana caasimada sidaas miyay sii ahaan doontaa oo madaxweynaha reer Hiiraan oo keli ah ayaa u tartami doona mise reer Shabeellaha dhexena madaxweynenimada u tartami karaa wallaahi taas waxa weeyaan wax hadda meel lagu ku xiran oo reer Hiiraan keliya madaxweynaha u tartamaya sharci laga dhigayna ma jirto waxay ku xirantaa taasi hadba wixii yimaaday ku xirantaa taasi reer Hiiraan keliya u tartamaya horta bal 4 sano xukuumaddan ha gudato waajibaadkeeda wixii ka dambeeya madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweyne ummaddu si qaabkii lagu heshiiyey lagu soo xulo waa gartay marka mar hadii hadda sidaas aad sheegtay oo kale madaxweynihii iyo howlo badan iyo hadda ay hor yaalaan maxaa laga fili karaa maamulkan waxaa laga fili karaa inuu yahay maamul ka shaqeeya danaha state-kaas dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa maamul ka shaqeeya inuu noqdo waxaa laga fili karaa inuu maamulada Soomaaliya ka jira maamulka ugu horumarsan inuu yahay maxaa yeelay dadkiisu waa dad xadaariya dadkiisu waa dad beeraley iyo xoolaley isugu jira waa dad ganacsata iyo beeraley iyo xoolaley isugu jira waa dhulka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dhulka ugu barwaaqada badan warshadihii ugu badnaaya dalka meelihii ku yileen weeye takada uu leeyahay waxaan laga filanayaa inuu takadaha kiciyo dhammaantood ariboorada wada dhammaystiro oo kiciyo jidadka sameeyo dalka abni ku soo celiyo si horumarsan oo casriyeysan oo u shaqeeyo saasaa laga filanayaa waa gartay muran kale ayaa waxa dad kale ay ka sheegeen mar dhowaan warbaahinta laga sheegay in dakada Calmacaan la howlgelinayo qaybo kale oo dadka ka mid ah waxay dhahaan dakada Calmacaan waxay hoos tagtaa gobolka Banaadir qaar waxay dhahaan gobolka Banaadir oo iska dhaafay shabeelada dhexe waxaa hoos taga qaybo ka mid ah hadda deegaanada gobolka Banaadir degmooyinkiisa ay ku yaalaan marka arintaas sidee ayaa looga arkaa gudaha dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan gobolka horta sidaan qorba kugu sheegay marka wax la soo qaado dadku waa kala fikrado duwan yahay hataa geographically ayagoon hataa geographiga aan eegin ayay iska doodaanay qolba wax isaga doodaa sida sharciga ah ama ba jirta geographically dadka yaqaana suuhdimaha Soomaaliya tagada Calmacaan waxay ka mid tahay maamul goboleedka Hirshabeelle ayay ka mid tahay dhulka deegaan ahaan ama muxuu ahay soo gaara magaalada Muqdisho meelahu kasoo kala galane taasna geographiga sheegaa wax muran hadda la geli karo ma ahan laakiin anigu ma horaba inuu hor dhaco laakiin tagada Calmacaan waxa ku cadaynaa inay ka mid tahay maamulka Hirshabeelle waxyaabaha laga filan karo maamulkan sidaa sheegtay waa waxyaabo badan laakiin in dekedaha gobolkaasi ku yaala la howlgeliyo iyo xildhibaanada baarlamaanka ee hadda jira oo la sheego in ay yihiin xildhibaanadii wax badan
aan laga fiirin markii hore oo la soo dooranayay oo ay noqon karaan xildhibaano waxyaabo badan hor istaagi karo oo wadan gobolka dan ugu jirto waxyaabo kalena laga yaabo inaysan soo kordhin dadka noocaasi fikradaha qaba ma la qabtaadu? Lama qaba anugu. Xildhibaanadan waxaan leeyahay marka loo eego qaabkii doorashooyinkii Soomaaliya u dhaceen xildhibaanada ugu mudan inay yihiin aan qabaanay. Maxaa yeelay waxaa laga garanayaa Soomaaliya lix isteed baa layidhi waxaa lagu soo doortay. Isteedyada kale dib u dhac weyna ka yimid. Waxyaalo fara badan oo weliba intaas dhisnaayeen kuwa ugu dambeeyey ee laba sano in ka badan naga horreeyeen. Marka xildhibaanadan Hirshabeelle waxaa lagu ammaani karaa waxay noqdeen xildhibaanadii ugu degdegta badnaay inay soo xulaan baarlamaankii federaalka dadkii aqalka sare iyo aqalka kalaba oo diyaariyey dadkii dooranayay oo min 51 qofooda oo tiradoodu intaas ay gaarayso oo aad garan kartid in 37 xildhibaan oo qofkiiba ay dooranayso 51 laga keenay bulshada yacni qaabkay u diyaariyeen ay yacni istaraatiiji ahaan ay u dejiyeen madaxweynaha ku xigeenka iyo baarlamaanku ilaa markaa golaha wasiirrada ma jirin laakiin khilaafyo badan ka dhashay doodo badan ka yimid xildhibaanada qaar ka mid ah lagu celiyaa la yiri dood adag ay taas waxaba yaraatay waxaan ahayn dowladdii ugu khilaafka yareed hal habeen wasiirkii muxuu ahaayay sportiga wasiirkii sportiga doorashadiisii iyo qoladii la tartamaysay halkaa habeen cilad farsamo oo dhacday ayaa wax qalad oo ka dhacay meeshaas iga jira ayadina dibaa loogu eliyo doorashadii isla asagayaana soo baxay oo guuleystay waa gartay marka hadda abaaro xoogan ayaa waxa ay ka jiraan qaybo badan oo ka mid a goboladaasi Hirshabeelle xildhibaanada baarlamaanka ma aragno oo deegaanadii iyo goobihii iyo gurmad muuqda oo loo wada jeedo ka wada marka laga reebo shaqsi ku dhex jira howlaha socda marka maxaa diida gurmadka xilligan oo kale looga baahnaa xildhibaanada maadaama ayhiin deegaanadaas xildhibaanada loo soo doortay in ay gurmad ka qayb qaataan horta iyadoo oo guddii baarlamaanteeriy oo xildhibaanaa loo magacaabay abaaraha oo aniguba aan ka mid ahay ayaa xukuumadda lagu dhawaaqay fahmaysaa iyadoo guddi la magacaabay guddiga abaaraha la yidhaahdo guddi baarlamaan ah iyo guddi ganacsato ah oo dadka muxuu ahaayey Soomaali in statekaas dega ganacsatadooda dadka ugu muhiimsan labadaa guddi iyadoo la magacaabay ayaa xukuumadda la magacaabay wixii marka isgarabyacsiisan u noqon guddigii xukuumadda markii la magacaabay madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddi golo wasiiro u badan oo guddiga abaaraha ah taasaa waxay howlgaraysay guddigii baarlamaanka ee shaqada ku jiray laakiin marka loo fiiriyo sida xildhibaanada ee lagu soo ay ku joogaan deegaan ahaan oo ay ku dhisan yihiin xildhibaan walba deegaan gooni uu kasoo jeedaa marka xildhibaanada marka laga soo tago guddigan guud oo dowladdu ay magacaawday xildhibaanadii shaqo gooni ah oo deegaanadaasi ay kursigooda ku fadhiyaan ayaa mas-uuliyad ka saaranta marka maxaa diida xildhibaan walba inuu u istaago deegaankii uu magaciisa ku joogay meesha waa su-aal fiican weeyaan hadaa daawanaysay horta gobolka Shabeellaha dhexe waaba xarunteenni waa bayska yagi oo inta badan wixii ka socdo dhaqdhaqaaqa hadday tahay abaaro hadday tahay colaado hadday tahay muxuu ahaayey shuban biyood iyo wax lamida waa bayska yagi oo maalin walba waa laga howlgalaa oo iyadoon loo kala harin maamulka iyo xukuumad iyo muxuu ahay baarlamaan waa laga howlgalaa dhinaca kale gobolka Hiiraan waxaad daawanaysay guddi xildhibaano iyo muxuu ahay golo wasiiro isugu jira oo muddo 3 weeg in ka badana joogay oo dhammaan booqanaya meelaha dhibaatooyinka ka jiraan oo intaas ku dhex jiray dadka iyo qaabka loo manjgaraynayo arrinta abaaraha marka arrintaas ma baaqan waa socotaa horena waa loo galay haddana waa socotaa laakiin shaqsi oo mid walba deegaankii shaqsi weli ma dhicin in qof waliba meeshii oo ama tuuladii muxuu ahay laga soo magaciisa uu ku joogay weli arrintaasi ma dhicin because dhaqaalihiianba saamaxayna dhaqaalaha lagu tegaya dhulkaas dadka in la gaarsiiyey tahay oo horta bal dhiig joojin lagu sameeyo waxaa dhacaya dhiig joojin lagu sameeyo
oo si fudud lagu gaarsiiyo oo xawiiladaha ayadoo la marinayo ayadoo maamulka iyo ganacsatada meesha joogta loo diray laakiin waa fuduud inay inta diyaarada qaadato meel ka degto ay meel ka tagto qarash lifteedu u baahanta marka qarashkaas la tashiilay si loo guto waajibaadka dhibaatada haysta dadka laakiin sidaan ogsoonahay xal dhibaanka waxa laga rabaa inuu deegaankaas wax uga nool yahay waa lagu qasban yahay maadaama taas ay tahay waxa xal dhibaanka looga baahan yahay ayadoo wafdi la qaadan oo gurmadkaasi la gelin oo diyaarada la qaadanin si dhibaatada meeshaas jirta uu u ogaado xog ogaal ugu noqdo xogteedan u soo gudbiyo meelaha qaar waxaa macquul ah in aysan helin warbixinadii loogu talagalay ama looga baahnaa ee dhibaatadaasi inaysan soo gaarin dowladda si marka xal dhibaanka u noqdo qofka soo gudbinaya oo meeshaas inta tago ugu yaraan xitaa uu arko baahida meesha ka jirta arrintaas oo kale maxaa loo arrintaasi waa waajib waana soo socotaa waana imaanaysaa hal caqabad oo yar baa jira taas oo waajibaad dowlad goboleedka iyo xukuumadda federaalka dhammaantood u wada yaala ah meelaha qaarkood ayaan sidii la doono loo mari karin oo loo tegi karin arrimo ammaan dartood marka taasaa waxay u baahan tahay horta kow in la xaliyo taas si dowlad goboleedka iyo federaalkuba ay u wada gutaan waajibka noocaasa marka arrintaasu waa lagu tala jiraa waana soo socotaa nin walbane ama xildhibaan walbane ama xildhibaan walba wiil iyo gabar meesha uu laga soo doortay inuu asoo riboor kasoo dhiibayo ka waramaya la arkane waa lagu socdaa waana imaanaysaa way noo qorshaysanta waa gartay marka laga soo gudbo tan hadda abaarta oo kaloo taagan waxaa jira wafdi hadda soo socda oo ka tirsan dowladda federaalka ah waxaa kamid a maamul goboleedyada maamul goboleedka hirshabeelle waxa uu kamid yahay wafdigaasi lagu casuumay inay kasoo qeyb galaan shirka magaalada London ka dhici doona may yaa uga soo qeyb galay hirshabeelle horta intaa kala socota wallaahi wafdigaas horta dowlad goboleedka hirshabeelle wuxuu kamid yahay dowlad goboleedyada soomaaliya inta dowlad goboleedyada kale uga soo qeyb gashaana kasoo qeyb galays waxaanan filayaa in saddex xubnood ay noqon doonaan xubnaha kasoo qeyb galaya oo wafdigaasi dowlad goboleed walaba saddex xubnood inuu ku yeelan doono dowladda federaalka ma garanayo marka waxaa jirta ajadayaal hadda dowladda iyo isla diyaariyeen ma jiraa wax maamul goboleedyadu ay soo diyaarsadeen oo ay doonayaan inay ka helaan shirkaasi ama arrimahooda ay kusoo bandhigtaan wallaahi taas waxa weeyaan horta anigu ma rabo inaan hor dhaco maxaa yeelay arrintaasi fulintay u taallaa fulintay u taalla annaga waxaan ka hadli karnaa markii inta xukuumaddu ay wax soo gudbiso ama madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada qaybo kamida intay barnaamij keenaan laba hor keeno taasaan ka hadli karaa marka weli ma ay dhicin in ajenta noocaasa madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka iyo muxuu ahay inay keenaan ajenta noocaas oo baarlamaanka la hor keeno oo yiraahdiin ajentahaanaan la tegaynaa shirka oo briefinti lagu sameeyo laakiin dabcan dowlad kasta ama maamul goboleed kastaaba qorshe iyo balaan waa leeyahay ama dowladda federaalka ha la aragto ama wax u gooniya ha noqdo laakiin maamul kastaaba qorshe iyo balaan waa leeyahay oo daniis inay u xalismaan uu rabo marka arrimahanka laga soo gudubno marka gudaha xildhibaanada kale loo laabto iyo shirarkiina qaababka ay u dhacaan shirarka baarlamaanka ee hirshabeelle iyo waxyaabaha maalin walba ay qabtaan dad badan waxay aaminsan yihiin in wax shaqooyin oo aysan qabanin maamulada xildhibaanadooda qaarkood sida maamul goboleedyadii cusbaay marka shaqooyin maalinle ah oo maalin walbaba xildhibaanada iyo maamulka iyo marka laga reebo golaha fulinta iyo madaxtooyada iyo laga reebo iyo madaxda ma jiraan xildhibaanada maalin walba waxyaaba ay qabtaan oo shaqooyin ah waa jiraan haa oo iyo kulamo ay yeelataan waa jiraan haa haya qaabkii marka ay u dhacaan qaababkii u dhacaan waxa weeyaan horta kow wixii soo kordha oo dhan ayaa waxaa laga yeeshaa fadhi waxaas waxay doonaan bahaadaan ma ka yimaadaano madaxweyne ama ka yimaadaano muxuu ahaa xukuumad ama ka yimaadaano muxuu ahay fadhi baa laga yeeshaa fadhigaas ayaa dood la geliya doodaa meesha codku u bato ayaana la ansixiya waxaa jira guddi joogta ah oo guddiga fulinta ah oo shaqada si joogtaaba ugu jira oo muxuu ahaayey oo baarlamaanka ah oo la shaqeeya xukuumadda oo wax kastaba la shaqeeya waxyaalaha kale waa oon kalfadhi dhaca oo ama madaxweyne soo codsado ama xukuumaddu soo codsato ama muxuu ahay arrimo noocaa soo codsadaan ama arrimo degdego hoo baarlamaanka
aan oo arko in shir degdeg ah oo caadi ahayn laga galo marka mar shaqadu waa socotaa wax joogsada ma jireen marka fadhiyada baarlamaanka way dhacaan waa dhacaan joogtay u dhacaan fadhiyada baarlamaanka si joogtay u soo qayaan een marka xil dhibaanada qaybo badan oo kamid ah een gudaha way ka maqan yihiin marka yaa wada shaqada oo gudaha ka sii wada markaas maadaama la ogaa in badan xil dhibaanada kamid ah qaar inay caasimada Soomaaliya joogan qaar wadamada kale joogan qaar gobolada qaybo kamid ah wufdiyaal socda ay la socdaan ma qof wadanka dibadda uga maqan sida aan uguba hadda aan u soo maqanahay mase wadanka gudihiisa qof ku sugan qof kasto wadanka gudihiisa ku sugan oo xil dhibaana taxi ma sayda gaara Olodira. Xukeyntu ay soo diyaariso. Amarku wuxuu ka soo baxay shir gudoonka. Xukeynta gudbisa. 9 saac oo habeenimo ama 6 saac oo habeenimo ama adigu oo maqayd ka qadayna. Taxi masjid qaralow. Maalin heble kal fadhi baarlamaanka. Ayaa jira. Ayaa jira. Dad jooher joogtana hadda xaruntii joogtaa. Haddaan xamar joogtayne jidkuna 24 hours uu furayaa habeen iyo maalin. dad gobol kale joogtana hadda diyaarad soo raacay hadda ulka soo maray aday ku taala laakiin fadhigaas un baa laga rabaa een waxyaabaha lagu eedeeyo dadka dhalilsan xildhibaanada waxa kamid ah in xildhibaanada intooda badanba aysan joogin oo gudaha jowhar ay isku shugnay ay ku sugnayn Muqdisho ay u badan yihiin taas ma jirto hey horti Muqdisho waa magaalada lagu dhawoo Dirisa lahay hey Diris aanahay oo inta marka casirka tukati inta soo baxdaa xamar soo hooyo karta salaadii markaa tukatin inta soo baxdana jowhar aad ka geli kartaa muxuu ahaayeen shaqadaada subaxnimo aad ka qaban kartaa horta waa magaalada noogu dhow Diris ilaaha Diris nagala dhiga caasimad oo ilaahay mahadiis weeye caasimad ilaaha Diris nagala dhiga laakiin Muqdisho iska joogan waxba kama jiraan marka waxa leedahay arintaas waxba arintaas la kama jiraan een ugu dambeyntii een dadka degan gobolka aad ka soo jeeda een Hiiraan in badan waxa ay dhaliilsan yihiin oo aysan wali ku qanacsanayn siyaasadda iyo qaabka maamulka wax u wada hadda marka xil dhibaanada adiga aad ka mid tahay oo hadda halkaan nagala joogtid in maxaa uga qorsheysan sidii maamulka ay isku fahamsi lahaayeen dadka maxaa u jeedaa ma waxa uu leedahay qabiil ahaan ma qabiilka ka soo jeedaa ila jeedaa heer Hiiraan ma u jeedaa gobolka Hiiraan good heer Hiiraan maamulka waa ku qanacsan yihiin laakiin dad badan oo wali dhalisay maya waa ku qanacsan yihiin inuu ku qanacsan yihiin daliil baan ku sheegay soddon iyo toddoba xil dhibaan oo reer Hiiraan ah lagu doortay magaalada Jowhar oo matala shacabka reer Hiiraan hadiis laakiin dad badan waxay ogsoon yihiin xil dhibaanadaas sida lagu soo doortay inuu ugu laabana marba maya xil dhibaanadaas haddeenan maba lagu doorteen Jowhar oo doorashada noocaas oo reer Hiiraan Jowhar kama dhacdeen haddeenu kulligood maamulkaan ayna taageersanayn waxaan intaas oo xil dhibaan oo matasho gobolkaas meeshaan loogu doortay inay dadka reer Hiiraan marka waxaad aaminsan tahay reer Hiiraan oo dhan inay aaminsan yihiin inay taageersan yihiin horta ummad qof la waayn maayo fikir gooniya qaba qof wax kale u muuqdaan la waayn maayo laakiin majority waa taageersan yihiin inta badan aad ayaad u mahadsan tahay aan daawadayaal inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii xog ogaal oo maanta aan uga hadlaynaa arrimaha gobolka ama maamul goboleedka Hirshabeelle waxaana martay inoogu ahaa Sultan Khalif waa Khalif Muumin Tooxo oo ah xil dhibaan ka tirsan maamulka Hirshabeelle inta barnaamijkan barnaamij ay ku kulmi doono dhamaantii waxa idin kaga tagaynaa sida iyo nabadgelyo asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh 1 million oo dollar bishiin meel loo dhigo qofkii soo sheega baawurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo hadii uu rabo in dibadda loo diro